magacyada ayaan u bixino meelaha miyada iyo dhulka daaqa ayaa mararka qaar waxay tusaale fiican inaga siiyaan nolosha halkaasi ka jirta siday tahay iyo hab dhaqankeeda. Halkani waa Kalahari oo ku yaala dalka Koonfur Afrika, waxaana ka dhaca halkani abaaraha ugu ba'an ee ka dhaca qaaradda tan Afrika, balse halkani waxay ahaan jirtay waqtiyada kamid ah meel kamid ah meelaha ugu barwaaqaysan. qarniyo badan kadib isbedbedelka cimilada ee dunida ayaa saameysay, waxaana halkan noqotay meel saxara oo buska iyo dhasku ay ka dhacaan. nolosha halkani waa omas iyo kaliilo, duurjoogta halkan ku nool waa qaar ay nolosha ku qasabtay inay la qabsadaan duruufaha ka jira halkan. dooxada yareen nagaaran waxa ku nool qoys kamid ah shurunshuurka, kuwaas oo halkan noloshu ay ku qasabtay inay isku xabaalaan. waa qaar aad iyo aad u adkaysi badan, waxaanay ku nool yihiin oo ay joogaan inta badan halkani. midkan yari waa Kawlo, waxa uu jiraa 3 toddobaad, waxaana ku qaatay noloshiisa intii uu jiray godkan mugdiga badan leh. waa markiisii ugu horreysay uu arkayo qoyskiisa inta kale. waa markuu baran lahaa sida makhluuqaadka yaryari isugu taagaan si dheer. hooyadii waa madaxa qoyska Kawlo, balse qoyskani waa qoys ballaaran, waxaana ku xeeran walaalo, eedooyin, adeero iyo ilmaadeero, kuwaasoo baraya isla mar ahaantaasina khatarta uga digaya. dhalashada walaalihii Kawlo waxay labalaabayaan qoyska tiradiisa. qoyska dhexdiisa waxaa jira qaar badan oo la mid ah kawlo kuwaas oo la dhashay waqti. waxaa jira qaar ay walaalayeen oo ka waaweyn kawlo kuwaasoo aad u daryeela, kuwaas oo madax bannaan. waa walaalkii oo jira 1 sano balse caqligiisu u dhigma mid 4 jira. waa kawlo walaalkiis dherarkiisu waa 1 feet balse kawlo marka la garba dhigo wuxuu noqonayaa tower. kawlo waa inuu bartaa inuu ku nool yahay dhulkii arxan laawayaasha. waa bahalka loo yaqaan maarshaalka, waana cadawga koobaad ee bahashan yaryar ee shurunshuurka. indhihiisu waa qaar cajaayiba, waana sida teleskoobka halista badan. baalashiisu marka uu kala bixiyo waa 7 feet waxaan u kala taagayaa caasha dheer. mana jiro maarshaal ka xoog badan qaaradda tan Afrika. halkani waa cirifka ugu abaarta badan la Kalahari, waxaana ku nool xayawaano aad u tareer isla mar ahaantaasina roobabka ka da'a way yar yihiin. balse halkani waxa Ilaahay dabci u siiyay mid ayaa midka kale ka qaadanaya. waa halka uu ka helo khayraadka ugu badan, midka caasha dheer aadna u xoog badan leh waa maarshaalka. midani waxay ka mid tahay casharada uu u baahan yahay inuu barto kawlo. ku soo dhawow oo daawo, khatartu waxay ka imanaysaa jaha walba. sidoo kale waa noocyo badan tahay khatartu. halkani inay koraan kuwa yaryar ee shuuqshuuqa ama shurunshuurku waa caqabadda ugu weyn. qaar badanna jaanis uma hela. ilaalo iyo indhayn badan kadib kawlo waxa loo ogolaaday inuu ciyaaro. uu sidoo kale jaalis u helaya inuu barto kuwa jaarka oo uu kamid yahay dabagaalaha kaas oo aad uga fogaanayo. Kawlo waa cabsanaya waxaa timo kawlo hooyadii oo aan ciyaarin iyadu waxay dhashay ku dhawaad 70 dhalood dhamaantoodna waa laga dilay waxay dhamaantood dhibanayaal u yihiin kuwa ugaarsanaya ay halkani ku nool iyo cudurrada waxay mararka qaar u dhintaan macaluul waqtiyada abaarta abaaraha oo daba dheeraada halkani balse haddii ay dhamaantood gaadhaan 6 bilood waxay haystaan jaanis weyn murugada iyo ceelku way ka muuqdaan hooyada way dadaalaysaa waxay ku nool yihiin booraan hoos qodan ilaa 20 feet halkaas oo dhaxanta iskaga dugsadaan goobtani ammaankeedu ma fadhiyo balse mararka qaar way dhaantaa dabada iyo meelaha kale ee qaboobaha waxay u hoydeen halkan godka hoostiisa halkaas oo Kawlo oo kamid yahay kuwa halkaas hurda waxaana inta badan cirka ka xiga ciid oo kaliya waa maalin kamid ah maalmaha ugu kulul ee xagaaga halkani xaraaradu waxay gaaraysaa maanta 100 digrii oo Fahrenheit halkani noloshu waxay ku sii jiri kartaa oo kaliya hal shay waana roob yimaada waxa uu la kulmaya mid kasta wixii Ilaahay u qoray arsaaqaha waxaanay u kala hayaan kaymaha iyaga u qadhaab tagaya dhalaha Kawlo hooyadii way ka tagaysaa waxaanay kaga tagaysaa walaalihii waanay u qadhaab tagaysaa waa qaar aad u yaryar balse waxaa lagaga tagay walaalkood oo ka roon waxaa haatan xukunka lagaga tagay Kawlo walaalkiis waxa uu dayayaa gees walba walaalkood dhamaantood waa qaar 2 waxaanay ka kooban yihiin 6 sida dhamaan xayawaanada libaaxyada saxaruhu sidoo kale waxay raadinayaan cunto taas oo kala sameeyeen makhluuqaadka kale hatta haday tahay xayawaanada ugu yar waa u gaarsanaya maadaama oo qoyska Kawlo uu yar yahay walaalkii waxa uu isku hayaa 2 mas'uuliyadood amaankooda ayuu ilaalinayaa sidoo kale waxa uu raadinayaa cunto baasha loo yaqaan shuuqshuuqa ama shuuqshuuqa ama shurunshuurka waxay cuntaa cayayaanka kuwaas oo ka hooseeya ciidda inta badan. waxaa kale yaatay oo qabanaya kawlo waa inuu ka ag dhawaado walaalkii. balse kani ma aha kawlo. isku day kasta oo barashaahi wuxuu u horseedayaa mid kale. wax kasta oo midkani ka weyni waxa uu leeyahay qiimo ka sareeya. balse walaalkii hagistiisa la'aantii xataa ma aaminsana inuu cuni karo midani. balse mar dambe waxaa galay hunguri. markasta uu ka fogaado faamilkiisa kawla waxa khatar ugu jira inuu lumo. waxaan u noqonayaa mid aad u nugul. lumis u luma kawlo waxay horseedi kartaa xabaalaha inuu ka mid noqdo kalahaarina maaha meel lagu noqdo kelinimo. marka uu kawlo u baahdo caawimo walaalkii ma laha wax ikhtiyaar. midani waa caqabad weyn balse walaalkii waa uu ku qasbay inuu soo badbaadiyo xataa haday kuwa kale ay noqonayaan cidla. hadda waa inuu tagaa. kawla walaalkii waxa uu soo badbaadiyay naftiisa. Kawla waxa uu aqoonsaday inuu dayacan yahay marka uu yar yahay una baahan yahay khibrad badan oo waxbarasho. ugaarsigii maanta kadib hooyadii aabihii way soo laabteen waxay u soo laabteen dhalihii yaryara oo badqaba balse maanta maalmaha kale way uga duwan tahay kawlo waa uu nasiib badan yahay maanta galab walba waa u jaanis kale kuwa ka badbaaday khatarta halkani ee Kalahari kuwaasoo cadceed dhacsada shimbiraha u wada nool kooxda sidoo kale waxay u soo noqdeen nabad waana faraxsan yihiin waxaanay xasuusan inaanay kaligood halkan deegaan ku ahayn sanad walba xilligan oo kale masaasku waxay ka soo baxaan godkooda waxay raacayaan laamaha iyagoo cunto raadisa waxay isku diyaarinayaan qaraabkoodii maalin lahaa waalidiintu balse qaraabku halkani waa mid gabaabsiya balse kama warqabaan khatarta la soo jaartay waxa uu ka mid yahay kubrayaasha halaqyada ah ee khatarta badan ee qaaradda Afrika ku nool markale kawla walaalkii waa foorala wax buu qodaya sidoo kale waxa soo gaadhay xooji waxa uu ka kooban yahay kubrahani muruqyo ilaa 6 fiida waxaanu sintiisu dili kartaa marka kaliya ta ilaa 10 nin midani waa tusaale qaadashada khatarta ka lahaari dhamaan qoyskuna wuxuu geeskaystay isaga yimi inuu halaqani iska saaro iskana difaaco maanta waxay ka fogaanayaan masaafo shurunshuurku maska iyagoo iyagu istifaacaya sidoo kalena indhaha ku haya marnaba dhabarkaasi jeedin waxa uu kamid yahay shurunshuurku xayawaanada u istaaga mas walba hatta haduu yahay midka ugu weyn oo dhamaantood mar wada liqi kara inta badan masasku waxay kamid yihiin xayawaanada kolka ay la kulmaan iska caabinta iska taga balse midkani ma aha mid tagaya waaw ka dhaw yahay waanu la socdaa waanu sugaya samirna waa u dheer yahay waxaana haysa gaajo baan oo lagu yaqaan halkani ka lahaari cadaawahaaga oo fadhiya albaabkaaga hortiisa waa masiibada ugu weyn balse shurunshuurka iyo masku waa cadaawo waqti foga mana aha qaar sidaas ku kala tagaya balse la tacaamulka cadaawuhu waa xirfad taasoo loo baahan yahay inuu kawlo barto sida dhamaan makhluuqaadka yaryar oo kale waxa uu baahan yahay xirfado badan inuu barto qaar kamid ah waxay leeyihiin macallimiin badan makhluuqaadka yaryar halka qaar kamid iskood u badbaadaan marka uu kadib walaalkii u qabto waxa uu haystaa hal ikhtiyaar oo kaliya waxa uu bilaabay walaalkii inuu baro xirfadaha muhiimka tusaale sida cunto loo helo balse waa qaleel hadda cunto badanina ma jirto noqoshada mid lagu tiirsan yahay lagu kalsoon yahay macallin weyn ah oo ilaalinaya waa hawl adag dhab ahaantii kawla waa inuu bartaa jabaqda iyo digniinaha shurunshuurka balse haatan waa uu yar yahay khatartuna way badan tahay waana mid aad u yar inuu shaqadiisa maskaxda ku qabto walaalihii waxay u fogaadeen sida cawsku u dheer yahay si wada jira balse aad uma fogaanayaan waxaanay ka warqabaan khatarta halkani ka lahaari waa meel kaliya ta la arkayo makhluuqaadka iyo duurjoogta waaweyn balse kuwa yaryar aan la arkayn hoosna aan loo dayahayn dhammaan duurjoogta ku xeeran way ku xoog badan tahay balse kama xeelad badna balse Kawla isagu weli awood uma laha inuu koro dhirta isla mar ahaantaasina bila dhowr ayaa uga hadhay masuuliyaddani waxa uu baahan yahay waqti balse qoyskani waqtigu waa mid ordaya dalashadii Kawlo waxay ku baaganayd waqtigii xilli roobaadka kaasoo soo celin lahaa noloshii iyo cuntadii balse xagaagani waa uu daba dheeraaday fadkii iyo daruurihiina waxa kala kaxaysay cadceedda inta aanay soo diin ka hor baahida ugu weyn waxa loo qabaa roob waa harada dhinaceeda مخلوقات كي حشرات كي وقارسته شرنشوركو ويس آس يعني يوقع آد وفقانية Kawlo waa inuu noqdaa mid adag sidoo uu gaarsan karo ugaadhan sidan oo kale wax khatarta badan leh shurunshuurku ma noolaan karo shidaal aan waqtigan oo kale walaalkii waxa uu barayaa talaabo kasta oo ku qabanayo qoobka ciyaarkan khatarta badan leh waxaan u barayaa sida loo damco dhibanihiisa Kawlo waa sirahu u baahan yahay inuu ku badbaado kala haar gudihiisa walaalkii waa mid uga fikray si aada temperature-ka ama heerkulka xagaagu waa mid korayso ka cayay waxaana u bedelay dooxada yar ee nagaaran moofo waxa uu ka qaadaya xataa kulaylku tamartii ku noqon lahaa mid firfircoon mararka qaar xataa waxa uu ka qaadaya adkaysigii uu ku fadhiisan lahaa hagaag xataa hurdadu waxay ku kaydinaysaa tamarta qallaylka kulaylka iyo dhasku halkani waa u dabci waxaana kor u kacaysaa dhimashada halkani dhibic biya halkani kuma tiixin bilooyin dhowra iimaanka nolosha ee saxaraha kala haari haatan waxay waajahaysaa khatar weyn waxay isku bedelaysaa arladu casaan tanna macnaheedu waxay tahay nolosha gabaabsiga ciiduna waxay daboolaysaa sagxadda dhulka waxay kamid yihiin xayawaanada aan duxda lahayn isla mar ahaantaasina dhawaan waxay waajahayaan macaluul baan waxaa laga yaabaa qaarkood inay daciifaan nafaqo la'aan darteed waxay ku qasban yihiin dhammaantood inay foof tagaan iyagoo cunto ka dhex raadinaya duurka iyo cawska dhaadheer ee halkani kawlo cawska dheeri waxa uu yahay kaymo qara adag taasoo khatarta gees kasta ka imanaysa aan la iska arkayn dhammaan qoysku way ka fooftageen halkani balse carrabka dheer ee miliqsanaya waa uu urinaya dhammaantoodna waa uu dabagelaya waxay haatan uga soo fogaadeen godkoodii aad tanina waa khatarta soo waajihi karta kolkuu yar yahay qoysku waxay ku qasbayeen mar kasta inay qaar ka mid ilaaliyaan waxay goobtoodan yar soo jiidatay shurunshuurka cusub kuwaasoo halkan ay cunto u soo biday waxaa dhulkooda soo galay qaar cusub kuwaas soo doonaya dhul ballaadhan oo ka ugaadhsan karaa middani waa dagaal oo kaliya qoysku xataa waxay lumin karaan dhulkooda dagaalku miyuu shaqayn doonaa dibna uga celin doonaa cadaawaha soo weeraray waxay dib ugu noqdeen cuntadooda balse kawla walaalkii maya mar kale waxa uu taagan yahay ilaaleynta balse gees walba ma ilaalayn karo hal mar. كولو walaalkiis mid walaal ahaa mid macallin ahaa mid barbaariye ahaa maanta waa u galbado waxa uu quudinaya dhalihiisa maarshaalku isagoo xarbi kula jira nolosha mid nafahooda badbaadin jiray mid dugsi u ahaa mid geesi ahaa mid barbaariye ahaa mid walaalkood ahaa midkaasi waa midkay la tagtay kawlo waxay ku noqotay masiibo كولو ولي وينو لما يستهتوي بركيسة بالسيما هايستو وقت كفلان وطبيا غدا حقاقا هير كلكو وحاو قاري بقولي لحدا ذكري وانا كولي لسايدة واو قضي بالسيما لها وحلا قلبحو وعنطا حتى بريضة والقو قضية حتى هو يدو ما حمد شحيسة هكيابن مدني وحقيقة نوشة ليتشبك لا يكتر تسحراك الهاري waxaa u jira 12 toddobaad xogaa khibradana waxa uu ka dhaxlay walaalkii balse intaas uma ku filan doonta xataa dabayluhu way laba laamaya waa waqti adag midkaas ay macaluushu bilaamantay cuntana lagaba waayay geeyga dabayshuna isqabsatay waxay waajahayaan macaluul aad u baan marka ay noqoto halkan iyo biyaha gabaabsiga kuwa murqyada waaweyn leh xooga badan ayaa halkani fuuqsaday waa iyaga cid qaadanaysa nolosha inta ugu dambaysa dhibic kasta oo biya halkani waxay galaysaa hirdan midani waa mid kamid abaarihii ugu xumaa ee soo mara Kalahari waxay luminaysaa noloshu dheelitirka abaaraha iyo xaalufka halkanina waa qaar saayiday qaar soo galeetiya oo cusub oo shurunshuura ayaa xuduuda taagan balse kawla qoyskiisu way ka ladan yihiin kuwan marka la garab dhigo xoogaa tamarana way haystaan wali waxaa masaafo dheer iyo buura dabadood ka soo milqsanaya gudguda roob balse ma jirto cid ka warqabta jihada iyo halka uu ka da'ayo waxay soo qabsaday heegada iyo fadciiraalaha taasoo ka imanaysa gees walba waxaanay u muuqataa abaartii Kalahari inay haatan laga adkaanayo لا iyo onkadka ayaa cabsi galiya dhamaan makhluuqaadka jooga dhulka كولو وليجي موارق وحنو كله ما أنت كار walba waxaa ka muuqda daruuraha quruxda badan leh iyo fadadka roobka marka ay biyuhu dhulka gaareen ee xareedu qulqushay arsaaqadu waa mid furantay. Waa markii ugu horeysay Kawlo oo helayo cunto jilicsan midaas oo meel walba duulaysa waana bahasha loo yaqaan xeerar weynta taas oo inta badan roobka la dhacda. waxay noqotay goob aan qarsan karahayn khayraadkeeda waxaana meel fog ka soo haajiraya shimbiro doonaya inay cunaan waxay u duulayaan gees walba waxaanay qabanayaan cirka iyagoo xeedhaweynta cunaya aad moodana inay leeyihiin allah ayuu mahadsani Kawlo haatan sidii hore ma aha waa xoogaystay waxaanu caloosha ka buuxiyay xeedhaweynta taas oo isaga nafaqo badan u leh haatan waa u qaraaban karayaa waana xoog haatan waa mid xooga waxaanu kaliya ta ku tiirsanaan karayaa naftiisa qaraabka balse halkan ka lahaari cuntadu waa loolan kala dhaxeeya qoysaska kale ee shurunshuurka waa yar yahay Kawlo inuu dagaalamo balse Kawlo waa geesi waxaanu dagaalka ka galay xagga hore dagaalka waxa hogaaminaya aabihii balse Kawlo waxa uu galay bartanka oo waa la hareereeyay waxaanu u cararay Kawlo gees kale taasina waxay ka luminaysaa qoyska inta kale hooyadii waa la dhaawacay balse dhulkoodii way xoraysteen mid ayaa maqan waa Kawlo Kawlo waa lumay waxaanu u lumay meel aan ahayn dhulkii uu yaqaanay reerkooda حتى walaalkiisii dhintay Kawlo sidan uu soo fogaan jirin waa uu lumay waana kaligii waanu cabsanayaa Kawlo rajadiisu waa mid hoose sidoo kale waqtigan ma jiro walaal oo imanaya oo badbaadinaya Kawlo حتى أقونتي سيري وجهها وريرنيسا waxaa ku fikray meesha ugu amaansan ee ku badbaadi kara inay tahay dhulka hoostiisa balse markasta dhibaatadu ma aha midani maanta ma jiro wax u dhaama xor hoos madoobaha midkaas oo qaban kara hayn waxaa bilaami doona mugdi شوق شوقة أنت بدن لجماعة أركض بدها هبينكي وعمل آذو قبوا إسلام رهان تحسين آذيات وخطر بدن وعينو نستع كولو بل سمت شرعاوة عدو دوكسنا يتعصو يساق ويهلي ليس waxay seexinaysaa hooyadii wixii u haray qoyskeeda halkii gurigoodu ahaa iyo geedkii caanka ahaa waxay lumiyeen walaalkoodii weynaa haatana waxay lumiyeen mar labaad kawlo waa yar yahay sidoo kalena waa la riixaya waxana la mariyay koone midkaas oo qabogu waad iyo aad u daran yahay waa markay ugu xumayd kawlo وأنا عبسانية وأنا هبينكي كوبات وكاليجي مارس إحدو waxaa isku dayay haatan kawla inuu adeegsado xirfad kasta oo baray walaalkii waana wadada kaliya uu ku heli karo qoyskiisii ugu dambayn Kawula waxa uu helay astaamo muujinaya meelihii qoyskiisa kaaga dhawaa waxaan u garanayaa deegaanka waa goobta ay ku dagaalameen halkani toddobaad yaroon ka hor Kawla wuxuu ahaa mid yar oo daciif ah kaasoo naftiisa xataa aan badbaadin karin balse maanta waa wuxuu ogaystay waanu is badbaadin karaya waka waxa uu hadba geed fuulaba waxa uu soo waajay haatan caqabadii ugu weynayd ee ugu dambeysay waxaa jiray waqti loo baqaayay Kawlo balse haatan loo baqi maayo oo isaga ayaa baxsanaya waxaa kala dhex fadhiisatay raxal libaxya isaga iyo qoyskiisii waxay kala dhex joogaan isaga iyo qoyskiisa waana masiibo qoyskiisii waxa uu u baahan yahay Kawlo inuu samro isla mar ahaantaasina sugo libaaxyada naftiisa khatar ma gelin karaayo maskax furnaan samir iyo waqtiyeyn ayuu kaga bixi karaa Kawlo Kawlo haatan waa mid xariifa waa mid aan xad lahayn farxadda iyo reereynta qoysku. si kastaba ha ahaatee Kawla haatan waxa uu buuxinayaa kaalintii walaalkii waxaanu leeyahay khibrad aad u badan. hooyadu waxay dhalaysaa dhalo kale kuwaasoo loo baahan yahay Kawla inuu u noqdo macallin, tababare iyo hormuud. waqtiga dhalanayeen dhalo haatan waxaanay u baahan yihiin dhaluhu barbaariye waa shaqo aad u adag taas oo sugaysa dhammaan qoyska oo dhan. waxaa ku soo biiray lix yar yar kuwaasii haatan u bilaamayso caqabadaha nolosha. haddii ay badbaadaan bilaa hore noloshooda, qoyska wuxuu haystaa fursad weyn taasoo ku tira badnaan karo. waa markii Kawla uu korin lahaa kuwa yar yar, isla mar ahaantaasina uu bari lahaa wax badan ay ku badbaadi karaan noloshooda. kolkii uu roobku daay waxa soo noqotay noloshii waxaana dhalay xayawaano badan. waxa sideedii ku soo noqotay nolosha waxaana isbedelay muuqaalkii guud ee halkani saxaraha Kalahari. waxaa ilaalinaya oo qoodinaya oo ay dabagalayaan Kawla. waxa uu barayaa wax kasta oo walaalkii baray. waxay baranayaan deegaanka isagoo walaalkood si degan ula socda. waa inuu Kawla dareemo dhibaatada horta, waxaan u tagayaa meel uu si fiican wax uga arko. waa inuu badbaadiyaa midkan yar, waa inuu naftiisa khatar geliyo. waxa ugu horeeyay aabihii. waa ay dhamaata. waxaa uu noqday mid geesiya kaasoo qoyska loogu kalsooni badan yahay kawlo waxa uu noqday xubinta ugu muhiimsan ee qoyska dhaxdiisa mid la rumaysan yahay ma aha meel si fudud lagu badbaadayo marka la yar yahay waxaana halkan ay saxaraha ka lahaa arin u dheer kulaylka iyo rafaadka iyo waqtiyada abaaraha kawlana marxaladaasi waa uu ka soo gudbay waxa uu bartay waxa looga baahan yahay shuuqshuuqa waxaanu hadda ka qayb qaadanayaa masuuliyadda qoyska waa inuu hagaa ka hortagaa isla mar ahaantaasina baraatiilka cusub sida loo badbaado halkan saxaraha ka lahaa aray